suk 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 walaal waxaan la hadlayaa adigan daawanaya fiidiyogan ma tahay arday u baahan inuu barto farqaxintii shuruudeeda adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga haddaba haddii jawaabtaada tahay haa waxaa inoo bilowday diiwaangelinta gruubkii 11aad ee onlineka wuxuuna ku bixi doonaa by whatsapp group waana 10 dooban oo sharaxan oo shuruudiisu wata koorsada waxay bilaaban doontaa insha allah 3 bisha oktoobar haddaba ka faa'iidayso haddaad u baahan tahay igala soo xiriir lambarkan eberly hal 5 9 1 4 8 6 ama booqo xarunta muqdisho gaaran iskuuska baarwaxa degmada halwadaag si aad ugu faa'iidaysato aad waad umaasan tahay asxaabta la wadaag siina shaagareysana follow gareebejka asxaabtana gaarsiiya jasaakallah khayr.